bisha December waa bishii aan Universal TV aan sanad guuradeedii waxa ku beegan tahay bisha Sabta bisha December. Markaana waxaan jeclaan lahayn sanadkan in tii sanadka cusub ee Universal aan hal xaflad ka wada dhigno. Waxaan u diyaarinaa daawadayaasha sharafta leh barnaamij aad u xiiso badan. Kolle waad ogtahay barnaamijyadeena markaan aan waqti badan inaanu gelino iyo qarasho fara badan si ay daawadayaashana meel walba ay joogaan inay ka bogtaan barnaamijyo tayo leh, muuqaal fiican leh. Marka taasaan ugu talagalnay farxadda waa lagu farxadcaawo waa tii sanadka cusub iyo tii Universal sanad guuradeedii. Maadaama sanad cusub la galay, maxaa qorshaha oo u yaala Universal oo lagaga bedelaya geed socodka shaqada? Kolay, sanadkii haddaan ka hadlo sanadkii lasoo dhaafay 2012, maadaama oo lasoo dhaafay hadda waad ogtihiin daawadayaasheena inaan ka ballan qaadnay qaybta Yurub in 24 saac laga dhigo, taasna alxamdulillah way suurta gashay. Sanadkan 2013 waxaan xoogga saari doonaa insha allah barnaamijyada dhaqanka iyo madadaalada, sidaad ogtihiin barnaamijyo badan aan kusoo kordhinay. Marka insha allah sanadka 2013 wuxuu noqon doonaa sanadka tayeenta. Xafiisadeena guud ahaan, xafiiskeena ugu weynaa Muqdisho, ayaan mataqaanaa howlo badan ka fulin doonaa insha allah. Xafiiska Nairobi sidoo kale, Universal Nairobi, Universal Hargeysa, Universal Muqdisho iyo Universal London, kolle gruubkan isku tagay ayaa Universal TV xafiisadiisa ay barnaamijyadan sanadka cusub insha allah ku tala jiraan, barnaamijyo aad iyo aad u tayeysan. Marka insha allah waxaad naga sugi doontaanba waad